السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينو كسلوادا برنامج كي اس بي شانل برنامج كمانتان اي سين جيديو انو اي مكوي انتان السينك جيديو ودان كمرايكان كا استوديها اس بي شانل برنامج كاين امانتان ميك حساب سينيه وعي قلنتا لان يرادا سومالي بانتو اندون كميل كستروغان سومالي بانتو مركان اللوهي نمو كويدا تدقاس اي ميك كويدا انتي سومالي بانتو شاغوتو اما انتي جريروين شاغوتو oo sanshin weyn tintiyo jirir atta oo noo kooyeen wadanka Soomaaliya barnaamijkan maanta dadkas ya antareer markii aan dhahayo waayay gelinta dhalinyarada Soomaali bantu bilowgan hadda la sadhaafi horta dhalinyarada Soomaali bantu idii antidaleen hadda markii aad fiilido mudaharaadka la qabowdi Washington DC lamada mar meel walaay oo kaamrada oo wadaaytii iyo badi ay in badnaay dhalinyaro maamuyo hata ka jiraayeen wadiyaal ka jiraayeen dhalinyarana in badnaaytii antuunyada maanta la roogana hindho caalamka may waa dhalinyaro wey dhalinyari maanta wal kasta soo biyooyd wal hum iyo wal faylanbo dhalinyari soo biyooyd onon haddii Soomaali bantu ana mayna lambaahinye dhalinyarada dadalkii haddii iyo hayaan ina hor iyo insii wadan ka sii daran roor shoroor ka daran hadda baabuur markii aad wadooyd aad highway aad saaranto oo highway kana lanka tal galay speed 65 lixdan ishan speed lanka tal galay markii aad ku wadooyd afartan aad iyo miil rabta maseeras ke kala jidka soko deeri intee usku dhaafo iyo aramooshan hindan si gududay sanagaday aad jidkii umba ka dareerta laakiin haddii aad sheelrada aad ku rugsato laaxdan ishankii lanka talagalay meel haddii aad ka dareerto meel aad rabto iyo siyaasad maanta siyaasadda oo Soomaali bantu oo xagga aramaha Soomaaliya oo maanta Soomaali bantu xuquuqtii la ku tumudoyna ma in baahantay speed kasna may waa siyaasadda ka dareerta maalintan ilaan hadda markii aad fiirido TV-yalka raadiyalka markii aad dhageysato maalintan nin kasta boola cuntooday oo la muguud la'ay ka helay bank cuntooday ki wasiir cuntooday ki dhul cuntooday ki wal kasta cuntooday laakiin una markii Soomaali bantu aan miska dhax aragoyni meelas iska dhax arago daradasna mayo wal unus inis jeesine meel laakiin walna qiyaanoy way oo qiyaanadan wal hadda bilaawatay ma wiligaayna wal nono soo wadaayay way taasna may waa un unba ku horseedo kor hadii una dadaalno oo speed kind speed un ka darno waqtigan roogo wadanka Soomaaliya waqtigii ka shalbaal lahayd way hadda waqtigan la taagan hadda fiiri lalan yarad lama guudlo wal kasti un doodayaan wasiirnimi un doodayaan ya xilibaanga undoodoyan wal kasti undoodoyan gabdhina kasi kadaalika oo lama guud la'ayan wasiiriyaal alayan oo gabdhiyaal ay oo lama guud la'ayan wasiiriyaal aan ka jirjiran federaal kale dhe maamul gobolada gobolyaal kale dhe gabdhiyaal ka jiran onono midan ayba wal waysana mago bila mogaan iska dhaaf walaas tan lama lambaahin ina un sadac suno una lama guud la maalinta hadii un ka xishoono usuma noo xishoodaw lama guud la dad xishoodayan ma eh mudaharaadka Washington DC la kubaday sidii aan sheegay dhalinyaro soo kuma wadaayti maamuuyen soo kuma wadaay odayaal soo kuma wadaayen laakiin may meeli meelas oo macna kaalantiya kama qanaaytay gibdo walaalogay Soomaali bantu ama jirir weyne kaalantii oo miil ka maqanaayti hal gibir miilas murugayn oo maalintan Soomaali bantu at gibdhugayna maanta aad hormara diirin walaal la baradi aqoon la leeyo sidii aan sheegayna lama guudla maanta in la kaxishoodo ma eh lama guudla hadii uu kaxishoono iyo mun waxishoodayan ina uu lama guudla maanta in uu kaxishoono mil ala mil iyo galan ina uu la galno maalintan lama goodda sembar may ka faantime uso or iyo dilow dawkanana sadhamaayo un
hadda hewela la goori kan anta ku goori kaasa la goori daw kan anti ni Soomaali bantu banangal si biyo la goori jiri habada la ko dhaw jiri la dhac jiri la dil jiri wal kasta la ku soo bi jiri la mu gud taas tok wiini mu su wada dil la hadda dhaw jaa una sa aragni la mu gud manta ina wal kasta una gadan nan ka bano ma eh la mu gud manta bir uso galo sidii ana sheegay inuu la galno maanta Soomaali baantu horumara dirti hadda gobolkan ana ruugo may jire tim baluunta dhiilayan oo baluuntana aanka ayan gobolyaal badanna guul isku rooyan guulasna maanta ay ka faane inta Soomaali baantu ama jireer weynaat wala ma goodda shan iyo ewer maryaal badan dhoben timkas iyo marka magaashe may la dhahe Juba Star marka timkas Juba Star may embassy way Juba may sanqaaday timkas Juba may sanqaaday ina Juba lan u salay asal shebo inta su saka jeed Soomaali bantu African way ul shen Soomaali ya way ul kala Soomaali bantu la tan jirta timkas saas iyo embassy maga Juba hadi hada Juba lang la qaada dooy Juba lang hada may la qaada dahay la qaada dooy dan wadaagti siyaad barasheeni iyo walaagi Ethiopia meelaan ka sabahi iyo hada dhulka ko qaada dooy marka hadii aad dhulka la ko qaado ada maga Juba lang wadud kortay way mu wadud korto maga Juba lang sek wadudas dhulka ku faa baqaade dhulka atalat marka may lan baahan yahay dhalinyarada barbaarta iyo gabdhu eniya siyaasadda Soomaali bantu oo maalintan ulshe iyo xaquuqtiyo rukuto mudooye ina iyo hindho san jeediyan caalamka maanta hindhooshe dhalinyara mooy odayaalkaana dadaaloyan laakiin odayaalkaan uni nin dadaaloyan odayaalkaan oni nin dadaalo yan mustaqbalka in dambo sidi um horumar ka diirno ono may lan baahan yahay koork ina koor um ka darno handan gibdo walaal ugu gar ahaan aramo xagga siyaasadda ma ka dhax muuqdan may ka dhax arooy taaliig noqoban ilaahay si may lan baahan yahay aqoontiyo ay taalintiyo ina ay ku faa'iideysadan maalintan anduunka ur galan lewe walka hada shaqo yu mujir af ibrshe ma shaqo yaw ur iyo galan shaqo yu dunkan walalka ur hakin haysudo adana galan kan hayso gibdo walaalogay Soomaali bantu ama jirir weyne aramaha Soomaali bantu hormar oo wiin oo mugle iyo ka jeesudo qora sidii aan hore sheegay taaling iyo aqoon balleyan hada may jirte gabar magaashe la dhaaw Malala oo dhalatay Pakistan iyago oo ololeeyoyta ilmo gabdho yariiska walbarashadii oo ololeeyoyta iyo inta saxbadood ku dhobay gabartaas markii inta saxbadood ku dhobay anduunka dhangasan gurmadii anduunka gabartaas meesan gurmadii wal talashay la aragi iyo xaqi ka dareerayti gabartaas UK iyo laga daagoy awal gudna la sii marka adam ay keen tiidi way adam ay keen tiidi ina atatat ka gargaarto umroorto adam ay keen tiidi may lan baahan yahay gabdhow oo walaalogay inay siyaasadda Soomaali bantu oo maanta id id lan ka xaqarooy ina iyo horumarka diirsiyan dadsho ona ka faa'iideysadan aqoontiyo maanta haddii aad xaquuqtaad unroorooyto adduunyada dhanga ka caabiyaas laakiin ada may lan baahan inaad nagu too ninkii oo xaquuqtaas unrooray dhalinyarada iyona saas oo kale ina la isku duubanaado gabdh iyo barbaarba in la isku duubanaado aramaan siyaasadda Soomaali bantu ina hindhu la aadiyo wal kala lanka mashquulno maanta intan Mareykanka ruugta ama intan Yurubta ruugta maanta qof qof inay jiraan waddanka Soomaaliya ma jirta qof unba ka jir aadaa jirta inaadaa jirta abooga jir adeerka jir walaalka jir abtagaa jir inaadaa qof unba ka jir
هدي انت سنكين كجراينا لول في ابوغا دافيا يا لو سوماليا سيبا من كمارم كورتا بودن كسوماليا مارك ميوا ولاغس دان ميلن باهينيا اون هدي دالان يرا انا سيدي اون سكدا سن لهايني ان اون سكدا سنو لما قلت لمالن تان حضر حضر يو هي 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 او dulka makin ka khas ama adalet makila dagamas la mugud malantang maywa ada mayla kore kore ur ileng iyo tatiyo ba hadi is dodan ada bantu e ska naf ba iyo tatiyo ba hadi da isko dodan qabil ama ul hadi isko dodan markay list dilo habad nisko dowa list damayo markas ka baad umba heshis le dire marka ada adi bantu at marka malaytay ina hadalle walaaga qosiyo iyo iska si wayna marka dhalinyarada walaalaga ina ay ogaadaan dhulka si ina iyo layan oo dhul shaq qof kale iyo inin maana inin ka tabn oo forgive inin ku soo ban abooga haduntis meeli ku duugantay oo wadanka Soomaaliya dhalinyarada gabdho iyo barbaarta meel aan baahayn ina urur iyo maana wada jirka ayaan ina iyo suubsadan maanta marka ay fiirido lama godlo wadanka Soomaaliya dhalinyar oday gabdh maamo kulli bumay lan rooro siyaasi odaygi iyo dhalinyaragii isku tumoy siyaasi ona may nooreebi ona dulka haq aan lana may nooreebi maylik leey maana wadankayna maana wadankayna ayaan macnaha oo dantiiska shaqeynayna wadankayna ayaa maana san yar been way nin hadda maalintan wadan urooroy majir nin kasta ma urooroy dhaqaale ninka maylik deeyo soo hadii maana la dilo ma wala ko do asoo wadankiisa ordaya maana la dili beentu soo usoo dhaqaale urooroy la dili ilaa ninki mareekanka ruu oo professor ama wal kasta ayo iyo anta ka behemaysayda Soomaaliya jaamacna calculator digi ilaa meelan wal gabgab iyo musuqmaasuq meel ma jirto wadamo Mareykanka iyo Yurubta jaamacna anti uga ka halaw inta ka halaw iska hisaabi may badanaatay inta u sheega ka halaw ilaa ninsha us may ka fukuroy inta us hukunka sahaya walaay us ahaado helewan le ahaado wasiir le ahaado madaxweyne le ahaado walaay ahaado inti uu sumaanay xilkas u saxayo inuu isku faa'iideysto minin yalka dhisdo wadamada kale hatta Soomaaliya ka dhisdo wadamada kale ka dhisade taajirnimu way diyo imu ismaayay ninkas nolol maalmeed iyo macna wadaninimu ma ah dadka hadda oo siyaasada umrooreen oo soo seedo yang lama guudud ee wadanka Soomaaliya taajirnimu umrooreen mo ma nin maalintan oo horumarka Soomaaliya umrooray ma jiro ninkasta si dhaqaale ka halaasi umrooray ki oo hada iskoroonay oo macna wadamo Mareykanka iyo Yurubta imeelan ruugay oo iska laadanay ya dhaqaale ma imaydiisdooye wadanka Soomaaliya ki Soomaali ruugay iyo maysa galooy tahriib usunu wadamo Yurubta iyo Mareykanka iyo maysa weydiyo dhaqaale kaas tahriib kisa galooy iyo maysa dhiibay 5,600 maynin 5,600 oo usugo Afrika ruug dhiibi may kaas baayi hayte baayi ma hayte laakin usumay ka dhahay dibaati loo hayay dhaqaale humi hayta wal futuuda aqriye laakin dhaqaale injeed way dadki saasa in shal dhaafoyo ko Soomaali injeed ko no Soomaali saka buhoy kulli shub may injeed dhaqaale weydis laakin Soomaali bantu maanta dhaqaale weydis maat Soomaali bantu maanta may la taagantay se xaqooqtiye iyo adalad i ka halaas iyo dhulsha saka naqsadaas Soomaali bantu runti maanta dhulsha la shal boogoy hadda jilib degmo way nabadda marka jiraaytay nin kasta saxan uun sidoo mayla sheena jiray oo zonas buu dhubiyo tuuliyalka meelahaas uu dhubiyo mayla sheena jiray jilib laakin hadda ninkii xanuun sidoo iyo mayla jiray gaduuday hay jeeyo ba gaduuday Soomaali bantu walata
ay jeeyo wal xumbe eh laakiin dadkas oo gaduuday isbitaalka iyo bilaayada ka dhisdeen iyo ba isla haysiyooyan ba inay gaduuday iyo layan gaduudayna la ogi qofkii lay maanta maayo arama Soomaali bantu meel xun iyo maroyan maanta di uu iska tirna gabdho walaalogay iyo barbaro walaalogay hadii uu maanta uu in is dirna xaaladda meel xun iyo ka dareerte had waqtiga uu is diri lahayn ee luu had sidii aan hore sheegayna wal kasta dhalinyar unba soo bi karto urur dhalinyar in la soo biyo lama goodna inta soo urur raqoban inta soo hay'ad iyo leeyan onu may nin diidi ururka dhilaanka la kiin sheegay ururka maamulinka la kiin sheegay ururka dhalinyarada la kiin sheegay fatuuda la kiin sheegay inta soo hay'adood iyo la kiin sheegay nin kasta mana wal kasta bu wala ku duugun yi marka inta soo la kiin sheegay wal kasta bu wala ku hoos duugun onu may nin diidi ina urur dhalinyar un suubsano urur maamulin suubsano ururka dhanaanka un suubsano may nin diidi wal maanta nin diidow ilaahay abuuri ma jiro lama goodna maalinta meeli uy ninka faana jirta iyo maalinta un ruugno yar wa lacag liiga soo dhiibaya sponsora ii maqan kana ii maq maanta un ruugno usaasa ka faanta ma jiro laakiin geeg un ilaahay ni sheeni ilaahay nin gargaari mareekan nin gargaari yurub nin gargaarti dhalinyarada walaalogay indana may kala intanagee ina urur la suubsado oo dhalinyara eh oo gabdho iyo magalba maanta nin kasta oo soomaali bantu jiriir weyne ay iyo may xaq an leeyah ina usoo hawuqto suntoodo hataa dhanaankii hadda la dhali in lankashal hirna arrimaha soomaali bantu jiriir weyne soomaali bantu maanta meel kasta ruugan lama goodo xal ulan haysata unan ina un isku qoyno xal nagono ninka faa'iidaysan lama goodo ina anti ninka jijiidna una dhanba halku ahaano haddii anta nin jijiido noo faa'iidaysidee lama goodo sidii haddii un ka smaayna ninka faa'iidaysidii way adadii ee atoobo macna kii oo laaluushka la siiyay ku soo hordhigay wal adka ma tolooyna ma eh kismaaya hadda noo haysata wasiir magar sar iyo lam oo xilwaan oo walba ahayn oo warshabo dareerayni meel kin jeey wasiir la kalayo wal usayb malab waqti wufd koyta ma adan at leba lakin soor dhike waqti kalna boose shir hadil dho nin kalba ma tolooy kaas oo kalna wal adka ma tolooy ma eh Soomaali bantu maanta ofna ma maqan elna ma qodan Soomaali bantu geeg iyo ins maqan dalanyari ka maqan Soomaali bantu dadkii Soomaali ruugan dadkii aan dunida kale oo Afrika ee meelas ruugan maanta may dhahayna Soomaali bantu tumi lama kuwa Mareykanka ni ninjey saasa ka faanta mooya wanaar booskayn inaan iska bano ninka baahay dadkaynan amaano yahay maanta marka kulli barnaamijkaas iyo warshiisee lahaay hadda sidii hadda urur oo dhalinyaro lagu soo bi lahaay oo sidii aan hore sheegay gabdho iyo barbaarba in iska jiraan oo lankashan hirna maanta nin kasta lamba hanya dhaqaale aqoon iyo murugbo lanka baahayn nin kasta bola ka faydayn kulay ururkasna waqtigii oo la toosiyo oo la bilaabo waqtigii dadka oo register lagu soo biyo kulay hindana mar kale video iyo hindana sasilis utsiyana laakiin may lamba hanya niida ina la kaxaayo ina maanta Soomaali bantu qofna inay maqanayn eelna inay qodanayn Soomaali bantu geega ii iska maqanta oo dhalinyara ka maqanta dhalinyara iyo sidii hore sheegay wal kasta iyo suubiyo aduunka aduunka hin dhoosha dhalinyar way geega marka dadweyno nabad iyo isku ogna barnaamijkan maanta ay siin jeediyay anoo ay mukuy intana siin jeediyay wadanka Mareykanka studio SP channel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh